السلام الله عليكم وايضا سلامي دمانتين كسو دواد يوتيوب شانل كابوان عبد الرزاق كبحاي مانتا وحمرتين نوغو اه ويا عرق عقل ويل ايو اوضي سوماليات او اسكيمباري دونو كسو دواد برنامج كان غاركا اه احيساه بدن اضو مقا عادوكو بالله هايو كسو دوو عبد الرسمن عبد الرسمن بسم الله الرحمن الرحيم عبد الرزاق وهرت انا وحالي الى اسمان ابراهيم عبدي اسماء عمر اربع دكي يقالنا وحان جرى تضواتن يا افر سنه قبل كوكوي بري كينيا اما نوتستان اما لو يقالين نفتي قبل كاسان كل شيء وحان كل شيء ماشي اللي يرى لك ديرا وحان كل شيء ماشي اللي يرى ديرتو وحان كسو برباري نور كاسا سجل waxaan ka soo shaqeeyay waxyaalo kala duwan 72 markii sanadka ahaa dawladda president Kenyatta waxaan ka noqday dhaqtar waxaan ka shaqeeyay balanbala waxaan ka shaqeeyay Garissa General Hospital waxaan ka shaqeeyay dadab aan shaqada kaga baxay Libooyo si aaniga iskayo ka dambe xisbiga KANU ayaan xubin ka noqday oo markaa dawladdi dhalin armooy waxaan noqday dawladda hoose oo laga soo dooftay warka dhamaajalay Garissa ama waxaan ka noqday gudoomiyaha ku xigeenka ama vice chairman ka Garissa County Council waxaan noqday chairman ka xisbiga KANU oo degmada Lagdheera la yiraahdo waxaan noqday chairman ka nabadgelyada Greater Garissa ama Garissa weyn markii laga bixiyo ijaara oo markaa district gaar ahayd oo gaar iskeli ay district ka tan in kala definition ah dhulka hadii gaar ahaan loo magacaabo beesha awliyanka ay uda ka deegan oo magaalada Garissa lagu wada degan ay ku jirto hadda waxaan ahay gudiga nabadgelyada aan wali ka shaqeeyaa hadii aan xisaabo markii aan bilaabay odaynimo ama talar reer ama nabadgelyo waxaan jiray 23 sano maantana waxaan jiraa 74 sano halmaalay waxaan ka shaqeynayay muddo konton iyo koow sano ayaan ka shaqeynayay Cabdirsaaq oo wadii aad rabto dhulkan Cabdirsaaq oo laga soo aad ba u mahsan tahay taas waa taariikhda kooban odaygaas nabadgelyada musee Cusmaan Ibrahim oo Cusmaan afar loo yaqaan waxaan ii xigtaa su'aashi xigto gobolkan lagu magacaabo NFD waxa degan qoomiyadda Soomaalida dadka Soomaalida ayaa degan laakiin waqtiyada Ingiriiska nimba meel ayuu Ingiriiska kala dirirayay ama taariikhda kaga jira annaga hadaan nahay dadka Soomaaliyeed ee degan NFD inteen kaga jirnaa taariikhda xilliga Ingiriiska ama dhaqdhaqaaq ahaan dhulkan siday ku yimaadeen Soomaalida ku dhaqan horta Cabdirsaaq wuu kala yahay dadka Soomaalida ee gobolkan ugu kala yahay laga soo bilaabo meesha la yiraahdo Sarinley oo 8 kilometer xagga ka jirta magaalada Baardheere iyo meeshan hadda aan fadhino oo lantan magaalada Garissa hoteelka ku yaal xagga nabadda iyo webiga Tana River magaalada Wajeer inta ka sokeyso meesha la yiraahdo Garbatula wixii ka soo gadisay dhulkaas iyo webiga Jubaland waxaa la yiraahaa maxaan ku lahaayay waa ma la yiraahdo horta magaca oo gumaystihii uu u yaqaanay intaan dhulka la qaybinin waa ma la yiraahdo dadka afka oromada ku hadlo afka oo booranta wardeyda iyo qolada oromada ay leeyihiin dadkaas asal u lahaa dhulka asaga marka aniga ma dhigi kari waa laga xogay waxaa isu aalay inta kornin magaalada dheertu anigoo joognaa nin su'aalay u dhashay qolada booranta wuxuu yiri meesha dheertu la dhaho maxay tahay waa gabadhi dheereed baan ku yiri marka dhulkan anaga degi jirnu yiri haa baan ku yiri maad naga xogteen mase waa iskaga guurnay waad isaga guurteen oo xagga South Africa dadka kullu jiiday Ingiriiska baa ka hor imaaday marka hadda ma dhihi kari dhulkaas asaga ee dad baan ka dhacday oday baan ahay laakiin dadkii degi jiray dadkaasoo ahaa annagaana bedelay beesha ogaadeen kala dhaho ama kuumadaha hadda isku magac dhowday yaa dhulkaas asaga deegaankaas
يا كدغالنتي وها كدغالمي نينك لي يراهو حاج عبد الرحمن مرسل نينك لي يراهو او كدشاي بيش اوغادينكا دنا كدشاي بيش اوليانكا يا اباد دوليه كدش إليان دلي أيوه إليان مركا جنرال إنجليز بوها جنرال إنجليز أبوها نكي سود دولينا ويليان ديرال لده هايي مركا دمدادك أقبصة وحاكا لأ مقالة الليبو يو حالو دلي كابتن ليبو نكي دلينا وحان نكي بغرك عوليان كاوها اللي ليه جري حسن ورفا ونكي بغرتو يدرها حاس كيسي أو مقالة كسود دوشي سيلو ميري بقى الجود اللي أيضاً هو بالعانه. ومجال ليبويا يو ميري ولا ما مجاله هذا الدقيق. ليبويا يو ميري ولا ما ماله هذا الدقيق هاي اللي برضو حيكون يالله وبيجوا واسو عملك ديرا راح ده هذا. يكون يالله. لولكاس وحال سكيرها مركو عمو. وام. لولكاس مركب بيش اللي يرا كوما ذا هذا. أنا كوما سكر المجاس. لكن هذا واو قلادي يطلع طلقة ولا بهاي. أنا قعدت ما ندي جرين وقاعدين بنا هاي. ماله حسن شيء جرني لكن ما قاعدين حتى ضد كأدون كل جاي قالنا حتى الدولة هدون كي قالنا وأوجادين ما هي اللي وحجر نللي را أوجادين جماعة قرما كده هيسبر كل تجاي الدولة من الدولة هي ما إلا الله شيء من كل شيء سيد محمد عبد الله حسن بوها ومر ملا وأنك صوت دعالمة قبل نمط ود دعالمة هي وهو عنين أوجادين مركب ما عالم كه أدلو يقانا له وما قاعد marka meja sirin leeyeen ku sheego 8 kilometir magaalada baar dheer xaga ka jirto iyo wajeer iyo badde inta u dhaxeysa waa ma la yiraa waxaan ugu imaanay beesha ku hadasha afka oromaha beelaha ayaga way guureen hadda webiga iyo siilo way garan maray dhici siilo way degan la jiraan baan qaar waxay degan yihiin Ethiopia dadto loo wada fadhiyaanahay ma la isdhihi kara horta xilligay ku beegan tahay meeqa sano ayaa ka soo wareegtay ma la isdhihi kara xilligi sayid maxamed abdullah xasan oo dhaqdhaqaaq ka waday dhanka iyo Soomaali waqooyi ma la isdhihi kara dhankan waa ka horreysay dhaqdhaqaaq ninka aad magacaawday sida qoran oo taariikhda oo qoran 1905 iyo xilliga dagaalka dhacay iyo sayid maxamed abdullah xasan wuxuu degay xerada la yiraahdo qarya weyn oo 5 kilometir u jirto meesha la yiraahdo Hargeysa Xaj Cabdi Mursalla markii uu dagaalka bilaabay Sirinley uu gaalkii uu ninkii jaranka Elian uu ku dilay waxay ahayd 1916 boqorka Xasan Warfa markii uu dilay Libooyana 1901 bay ahayd maxaan ku kasi abtirka aabahay baa dhashay 1909 wuxuuna ku dhashay webiga Waasow meeshan qoon aadteed ee aabahay ku dhashay aadi aad marka waxaad ileedahay siyaabo qaar hadda taariikhda aan ku maqalnay in waxa jiray dagaalo ogaadeenka iyo Britishka u dhaceeyay oo ka dhacay Jubooyinka sida qoran taariikhda ingiriiska laga sheegayo ama Saeliyodka hadda aad sheegtay uu buug u qoray ka muuqato 1806-meeyadi ayay isku direereen beelahaas ogaadeen Jubooyinka marka ma xilliyadaas waa dagaal ka horeeyeen waqtiga sayidka oo waxaad ka ogtahay ma jiraa ayaga wallahi hadii sayidka uu 22 sano dagaalamayay waxa ka horeeyay dagaalkii gobolkan waqooyiga maayelay 1901 1901 buu Xasan Warfa dilay iyo ninkii meesha Libooy uu ku dilay sayidkana markaas uu dhaqdhaqaaq bilaabayay marka waxaad moodaa adii waqtiyalka way isku beegnaayeen aad uma yelin kala fogeey maayelay 1916 buu iyo Elian Sirinley ka dhacday 1901 waxa kale oo jira dagaalka ma aheyn intaas kaliya waxa imaaday oo rag cadaan lagu laayay meeshan gubella dhaha afmadow qorkeeda waxa lagu dilay saddex nin waxa dilay beesha ogaadeenka ama afsamaha la yiraahdo waxa kale oo lagu laayay niman askar ah iyo niman cadaan ah waxa lagu laayay magaalada Kismaayo nimankaas waxaan taariikh u hayaa inay nimanka Burundianka la yiraahdo Rwandiska inay u badnaayeen marka dagaalka asaga ee wuxuu ka mid ahaa
gobolnimo durkii ee Afrika ay bilowday ee nin walba taariikh buu bilaabay ee nin asagoo cilmiyeysan buu bilaabay sida hadda Kiyata oo kale nin asagoo reef gaab oo qori loo urdahay oo wuxuu u jeeda aan ka seedin un buu xabad iska bilaabay laakiin mabda'a guud waxaad moodaa Afrikada inay hurdada ka wada toostay oo ninba meeshu joogo oo gaalka xabad oo Ingiriiska iyo dawladaha cadaanka ah in xabad lagu bilaabay baad yaad aad iyo aad marka aan u yara laabto ma soo gaartay xilligi calanka Ingiriiska la dejinayay ama la saarayay kan Kenya ee anagu ama gobolka ahaan qaabku Ingiriiska uga talinayay sharuuc noocay jirtay yaa taariikhda ku jira oo la taaban kara bal xilliyadaas wax nooga taab haddii soo gaartay Ingiriiska oo halkan ka talinayay Abdirsaaq oo Ingiriiski asagoo talinayaan aniga soo gaaray dhulka wuu kala xirnaa wajeer south iyo leg dheera way kala seernayd same wajeer iyo gaars way kala seernaayeen siyelo iyo gaarsna way kala seernaayeen district kala ku darmanayay ma jirin laakiin waxay ku fiicnaayeen xagga daaqsinta xoolaha boqorada ayaa waxay awood u lahaayeen inay boqorada kala u tagaan kama hadda wajeer oo kale boqorro badan baa ka jireen laakiin ninka boqorka haya ugu caansanaa wuxuu ahaa Cabdi Oogle Aadan kolkii uu daaqsin rabo Cabdi Oogle oo uu ka rabo Gaaris wuxuu imaan jiray boqoradii intaa oo ka mid ahaayeen Sheekh Maxamed Xasan Warfa ama Hilowle ama Macallin Maxamed Sambul ama ninkii la dhihi jiray Cumar Shuuriye oo bariyay NFD Liberation Front ee la dilay ninkii kaliya oo gobolnimo doonka loo dilay ahaa ku celi magaciisa Cumar Shuuriye baa la dhahayay waxa weeye qabiilka Beesha Samoowadalka ayuu boqor u ahaa waxaa dilay nimankii shuftada aan dhihi jirnay NFD Liberation Front oo dagaalamay gobolnimada marka asaga wuxuu diiday in oo cadaanki una gumaysto inuu wuxuu diiday in Kenya la diido wuxuu dhahay nin cadaabna gumaysanaya mid madow aduun noo imaaday aan la heshiino Soomaali raaca la yiri Soomaali in la raacana wuu diiday wuxuu ahaa ninka ugu tala fiicnaa sidaas oo kale waqtigaas waxaa boqor ahaa nin Abeeshan awlihan waxaa boqor ka ahaa ninka la dhihi jiray ee Qaar Ducaale Cali ayaa boqor ahaa asagana wuu diiday waxaa kale Cabdi Oogle wuu diiday ninkii Major Ramu la yiraahdo boqorka ka ahaa oo beesha garaha wuu diiday waxaa kaliya oo hor kacay jabhadii NFD Macallin Maxamed Sambul Cabdi Ibrahim oo isku beel ahaayeen boqorka kale ay nimanka dileen oo meeshan magaalada Garissa salka ninkii boqorka ka ahaa ninkaasoo ahaa ninkii calanka qaaday ee dagaalka bilaabay aad baa u mahadsan tahay barnaamijkii baan ku sii siqahayna Musee Cusmaan waxaan ku soo dhownahay gunaanadkii iyo gabagabadii barnaamijka waxaa jirta xilliya Ingiriiskana uu talinayay xilli ka dambeysay oo dawladda Kenya aan hoos joognay ilaa macnaha aan ka tirsaneyn oo dad Kenyan baan hadda nahay oo caruurtaanadii baa ka akhristeen ilaa iyo intaasoo fac baan hadda yaan macnaha aan waqtigii uu Ingiriiski ka soo kacay aan waddanka deganahay maxaad isdhihi lahayd ay kaga bedelnaan lahayd maanta haddaan Soomaaliya raaci lahayn iyo haddaan inta joogna maxaa is leedahay waxba isbedeli lahaa horta Cabdirisaaq oo maslaxada ruuxa bini'aadamka Ilaahay abuuray baa og aniga waxaan qabaa inaan Soomaaliya raacno inay sidan aan hadda nahay ay maslaxa ka ahayd iyadoo oo aan ogahay inaan dhibaatooyin badan aan la kulannay aniga 69kii taariikh di xornimada la qaadanayay oo 12 December ama bisha 12-aad ee bandeerada Kenya la saaray si rasmi ah waxaan joogay magaalada Mudugaasho 63 waxaan joogay magaalada Mudugaasho booliska ayagoo olka cabsanayo habeenkii ma isaarin bandeerada salaadiba waxay u imaadeen odayaalkii magaalada u yahay annagoo dhalinyarayna waan la soo kaxeeyay way la hadleen nin dhintay hadda oo la dhihi jiray Daa'uud Xaaji Maxamed ilka weyne oo istoorki weynaa ina fidi istoor la dhihi jiray beecsharada ugu bilaabay North Eastern u horreeyay oo af Ingiriiska garanayay ayay la hadleen waxay dhaheen dowlad Kenya la yiraahaa dhalatay xalay bandeerada hadaan saari lahayn in nala weeraran ka yaabnay bandeerada Ingiriiska waa sidii u saaran
waxaan rabnaa inaan bandiiradi ee gaasna diyaar weeyo may hadaan dhahno xabadii inaa lagu bilaabaa la rabaa asaga oo magaca dadka ku hadlahay wuxuu yiri waxaan qaadanay waxay Kenya qaadatay bandiiradii marka anagu taagan baa la saaray aniga waan u taagnaa maalinka anigoo dhalinyare 16 iyo meelaha saan jiray ka dambe waxaa bilowday dagaalkii NFD yaa bilowday dowladda Kenyana waxay ku dhawaaqday emergency law in ruuxi arka la qabto oo la dilo arrintii ayada sidii ay u soo socotay waxay qabowday 1982 markii uu afgambiga ka dhacay waddanka Kenya oo nin Soomaaliye oo gobolkan Waqooyiga ka dhashay oo deputy commander ah macnaha ciidamada lugta ninkii labaad ah uu afgambigi ka hortagay magaciisa ma haysa ninka Maxamuud Maxamed General Maxamuud Maxamed ninka la yiraahdo Maxamuud Barrow Maxamuud Barrow Maxamuud Maxamed Barrow oo ku dhashay magaalada Garissa oo waliba ka soo jeeday xagga Garissa North ka soo jeeday oo deputy commander ah hadaba nool yaa si geesinimo ee afgambiga uga hortagay asaga ayaa dawladda gacanta ku dhigay asaga madaxweynaha u yeeray markaas ayuu madaxweynaha laaday maalinka asaga muxuu Cabdirsaaqow waxaan joogay magaalada Liboyo waxaan ahaa dhaqtar kolka aan maqlay dawladda Kenya waa la afgambiyay oo niman baa qabsadeen oo waxay hadalka ka bilaabeen booliska Afghanistan wax booliska socon kara lama arki karo joogooda beeceeda waa laba shirin joogooda marka waa soor joogooda waa soor haa boshada la cunahay noomba hasha aad ugu baahan bay hayaan baan u maleynayaa oo qabiilkan Western iyo yaa xaggaas aad bahasha looga jecelyahay haa markaas waxaan u maleynay waxaan haystay caruur laba ah oo gabadheeba ii joogeen waxaan u diyaar garoobay ciidamo military ayna way joogeen waxaan u diyaar garoobay inaan dhoobley u cararo oo Soomaali aad gashay haa maxay la afgambi haduu dhacay ee waddanka in lagu kala cararay laakiin isla amankiiba tiradihii aan haystay yaa waxaan ka dhageystay dowladdii inuu Maxamuud gacanta ku dhigay madaxweynihiina uu hadlay hadalkii uu horeeyay wuxuu ahaa boostada inay soo noqdaan meesha stadiumka in dowladda ay gacanta ku hayso oo General Maxamuud oo commander markaas deputy commander uu hoggaaminayo markaas uu ku dhawaaqay dowladdii inay nabad tahay wuxuu u yeeray ciidamada boostada haddana garoonka wuxuu ka hadlay Kenyatta International Airport islaamkiiba madaxweynaha ayaa loo yeeray madaxweynaha ku dhawaaqay waddanka inay gacanta ku soo noqoto wixii maalinta ka dambeeyey waddanka ugu qaboobay laakiin qodobkii inay ciidanka awood u qabaan saacad bay rabaan inay ku dilaan ama ku xiraan oo gobolkan ku saabsan waxaa la tuuray 1992 yaa la tuuray meesha kasaraani la yiraaho hoolka lagu tuuray aniga ka mid baan ahaa dadkii asaga ahaa ee tuuray dowladdii raalli armoobay ahay waxaad leedahay marka wanaagaas iyo heybadda iyo taariikhda dadka Soomaaliyeed iyo Islaamka uu ku badbaaday waxa soo hooyay nin Soomaaliyeed oo gobolkan u dhashay oo General Maxamuud lagu magacaabo magaalada Garissa u dhashay xaqiiqadii markii loo kaco magaalada Garissa in taalo laga dhiso oo aqoonsi waddanka ka duwan loo sameeyo ayay xaq u leedahay iyo masmaasha Allah aad ba mahadsan tahay marka waxaad leedahay in Soomaaliya ay ku dar asaga wuxuu astaa ila inta la loo dhiso Maxamuud General Maxamuud asagoo nool inta la loo dhiso maxay la ninka asagoo nool ba fiican in la sheego kolfu dhinto waxba kuma filo aad iyo aad maxay lay nin general ah oo afrikaan ah oo dowlad gacanta ku dhigay oo dowladdi haysan karo oo aan waddanka maslaxadiisa intuu fiiriyay madaxweynihii ku soo celiyay oo adduunka u sheegay Cabdirsaaqo waxaa markii u dambeysay Maxamuud abaalgud looga dhigay aqalka boqortooyada ee Kenya in laga martiqaado oo loo yeeray madaxda adduunka oo dhan oo loo mahadceliyo yacni waa ninkii koowaad oo afrikaan ah oo dowlad la afgambiyey intuu ka hortago
asagoo haysan karo ninkii madaxweynaha u dhiibay taariikh la soo maray marka wuxuu u baahan waxa waxay u baahan tahay asaga oo oo waxaan u baahan tahay asaga qaadan lahaana wadanka inqilaab xun baa ka dhici lahaa dagaal qasab ah inqilaab baa ka dhici lahaa marka Muuse fiirinin afar bari oo madaxweynenimo sheegtay wuxuu fiiriyay maslaxada wadanka Kenya yuu fiiriyay waxaana ku xiroobay gobolkii oo dhibsaha gobolkii markaas wuxuu noqday hadda maanta gobol muhiim ah oo nin walba uu arkay inuu nabad geliyo marka waxa u baahan tahay maxamuud iyo annaka in taalana loo dhiso aad iyo aad ah maxay wadanka Kenya oo labada miyaan gacanta ku soo celinay taariikhdan waxa oday ama nin oo taa siyaasi oo ka hadlayo ninkii ugu horeeyay arrintaasan u baahanahay hadaan anaga reer u qoyga ama aan aq u leenahayba aad iyo aad aad iyo aad waan kaaga mahadcelinayaa sida taariikhda aad u sheegtay okay okay marka waxaan isdhigi karnaa Soomaaliya markuu dhibka ka dhacay meeshii Soomaali lagu dhayay dhaawaceeda lagu dabiibay lagu soo aruuriyay dhaawaceedii waxaa ka mid ah gobolkan waqooyi bari waxaan taariikhda ku hayaa in dhanka bambaasana laga soo celiyay dhankan turbaashii maxal dhigi jiray meeshan dii kale Iran laga soo celiyay 92-gii sidii Kenya ay u aqbashay in qaxootiga la soo geliyo wax ma ka haysaa Cabdirasaaq oo arrinta wax weyn baan ka hayaa maxay leey marka ayada taladan ku jirayba waxaa dhacday sideetan iyo saddexdii markii baarlamaankii hore la jabiyey afgambiga kulku dhacay baarlamaankii waa la jabiyey dowlad hor la soo dhisay oo maxamuudna uu jeneraal noqday xuseen oo walaalkii ana xishmadi maxamuud looga dhigay wasiir ka xafiiska madaxweynaha yaa gobolkan waxaa la keenay nin la yiraahdo Aamis Boore oo aad u nabadgeliyada jecel nimankii saddexda oo midna gobolka ay dowladda keenatay midna jeneraalkii ciidamada iyo ninkii wasiirka xafiiska madaxweynaha waxaa suurto gashay dowladda Kenya iyo dowladda Soomaaliya inay isu tagaan oo dhaal armooy oo wato Maxamuud iyo Xuseen in uu ka dago aadan cadda International Airport oo asaga iyo janankii geeska Afrika ugu weynaa ee muhiimka ahaa Maxamed Siyaad Barre uu la kulmo arrinta waxaa ka soo baxday arrinta maya waa ninkii jeneraalkii Maxamed Siyaad Barre in kasoo madaxweynaha laakiin jeneraal buu ahaa mod jeneraal oo madaxweyne qabsaday buu ahaa madaxweynaha arrinta markaa waxaa ka soo baxday jabhadii la dhihi jiray in FD Liberation Front in la xiro xafiisii la soo gabagabeeyo la heshiiyo dadkii markaa reer Kenya ah wadankooda ay ku soo noqdaan ninkii ugu dambeeyay madaxweynaha ahaa deeqow macallin assembly uu yahay oo hadda uu gaaris joogo arrintaas ayaa ka dhalatay arrinta iyada waxay ku suurta gashay afgambigii uu Maxamuud ka hortagay bay ku suurta gashay inay labada dowladood heshiiyaan aniga markaan leeyahay ninka intaa loo sameeyo oo gaaris magaceeda loogu sameeyo yacni Liberation Front afgambi dhulka la dhaho in FD haddii la xisaabo waa nus wadanka Kenya nuskii ilaa Turkana ilaa Sambur intaas ku jirtaa webiga Sabaaxa dhulka intaas la'eg oo la rabay in laga gooyo wadanka Kenya ayaa dadaalkii Ilaahay salasiyay ee Maxamuud uu gacanta ku soo celiyay dowladda ayaa waxay suurto gashay jabhadii la fangareynayay oo wadamada carabta ay fangareynayeen iyo dadyowga jabhadaha taageero in uu ku soo darmado wadankii oo Kenya uu maanta ka mid yahay oo sharci uu yahay oo sheegasho dambe ayna jirin marka waxaan abaalmarin weyn baan ku leenahay dowladda Kenya waxaa la sheegaa in xilliga Gaaris Gubay la dhaho dadka gobolkan joogo la gabagabeeyay groundkan ama dhulkan banaan barxadda Garissa primary ama iskuulka hoose ee Garissa in dadka lagu xariyay la jirdilay haween badan la kufsaday guriyo la gubay oo Maxamed Siyaad Barre wacay dowladda Kenya oo ku yiri dadka waa dad Soomaaliyeed dal Soomaaliyeedna way joogan waa inaad sida ugu dhaqsiyaha badan ka qaado ooda arrinka maxaa ka jira laakiin arrintaas ayada ah Maxamed Siyaad Barre inuu hadlay way jiraa laakiin waxaa jirta state house amar ka soo baxay baana lagu sii daayay amarka Siyaad Barre lagu ma sii daynin sababta dawladda Kenya waxay ahayd dawlad isku filan
Soomaaliyeena nama soo weerarin banaankaas nin ka hadlay hadalkiisa waxba laguma sii daayo waxba adeer waxaas oo kale dadka in loo sheego ma fiicno aad iyo aad marka waxaad leedahay arintaas way jirtaa inay labada madaxweyne wada hadleen laakiin go'aan madaxweynaha keenay laakiin aniga waxaan leeyahay go'aan state house ka soo baxay oo wadanka Kenya uu iska leeyahay yaa dadka lagu xareeyay haddana go'aan ka soo baxay Kenya lagu sii daayay ma ogiye ma dhihi karo ama dhahayo Soomaaliya nasiidee aad ba u mahadsantahay intaasan kusoo gabagabeynayna barnaamijkii xiisaha lahaa oo uu martin noogu ahaa odayga nabadda Musee Cusmaan Ibraahim Cabdi oo loo yaqaano ama loo garan og yahay Cusmaan Afaroor waa anigu ah Cabdirsaaq Ibraahim sidaad u taqaanaan abwaan ka baxay aad baan idinku mahadcelinayaa intaasan kusoo kabanayna barnaamijka dhanka farsamada waxa iga taageeray ayu aad ba u mahadsantiin asalaamu calaykum wa raxmatullaahi wa barakaatuh Musee aad ba u mahadsantaa salaam ma sha Allah